barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan waxaan dhegaystayaal ku soo qaadanaynaa munaasabadda maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso ee berri loo dabaaldegayo iyo waxa ay maalintan uga dhigan tahay haweenka soomaalida. 8 bisha Maarso waa maalin loo asteeyey in la maamuuso haweenka dunida meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Qaramada Midoobay oo ah hay-adda maalintan u asteysay in la siiyo haween-weynaha caalamka ayaa xuska sanadkan hal ku dheg uga dhigtay waqtigu waa hadda. Dadka u dhaqdhaqaaqa haweenka waxa ay beddelayaan nolosha haweenka. Ololaha haweenka ee heer tuulo ilaa iyo heer caalami ee soo taxnaa 10 sano ayaa xoojiyey habka xuquuqda haweenka iyo mustaqbal dheelitiran oo la mid ah tan ay haystaan ragga asaagooda. Maalinta haweenka adduunka waxaa laga dabaaldegaa waddamo badan, waana maalin haweenka lagu aqoonsado guulahoodii iyadoo aan loo kala soocin qaran, jinsi, luuqad, dhaqan, dhaqaale amaba siyaasad toona. maalintan caalamiga ah ee loo asteeyey haweenka ayaa markii ugu horreysay waxay ka soo ifbaxday dhaqdhaqaaqa shaqo ee qarnigii 20aad ee waqooyiga Ameerika iyo guud ahaan dalalka Yurub. Tani wixii ka dambeeyey xilligan ah haween-weynaha caalamka waxay soo ifbaxooda u arkeen cabir cusub oo caalami ah oo loogu talagalay haweenka dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya labadaba. dhaqdhaqaaqa iyo howlaha sii kordhaya ee haweenka, kaas oo lagu xoojiyey 4 shir oo caalami ah oo haween ah oo ay qabatay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka caawiyey in la xusuusto lana xuso haweenka, taasoo u ogolaatay in wixii xilliga ka dambeeyey loo aqoonsado lana taageero in ay ka soo muuqdaan nafagaarayaasha caalamiga ah oo ay siyaasaddu kow ka tahay. Sanadkii 1975-kii ayayna hay-adda Qaramada Midoobay si rasmi ah u bilowday inay 8 Maarso u dabaal degto haweenka caalamka. Daba maalintan uga dhigan tahay haweenka Geeska Afrika iyo guud ahaan kuwa Soomaalida. Haweenka dalka Jabuuti oo markoodii ugu horreeyay soo galay baarlamaanka dalkooda sanadkii 2003 ayaa hadda waxay baarlamaanka dalka Jabuuti ku leeyihiin 25% baarlamaanka dalkaasi oo tira ahaan ka kooban 56, taasoo siinaysa in ay 16 xubnood ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka. Nimca Bulxan Xuseen waa xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, horeyna u soo noqotay wasiirka haweenka ee dalkaasi. Bishii January 2019 ayaa waxaa la siiyey xeerka kootada oo ay tahay levelkeedu hadday u yarta haweenku baarlamaanka iyo jagooyinka kale, jagooyinka saraba ee dowladda amba shirkadaha ka helaan hadday u yartahay 125%. Waa hadday u yartahay haween hadday kale way ka biiri kartaa. Marka maanta haweenka ku soo baxay ee baarlamaanka geli doona ayaa intaasi ah in ilaa tiradoodu 16 meelaha ayay tahay maanta. Marka way soo baxeen dadko, way heleen loolankii, waa la helay levelkii u hooseeya waa 25, laakiin waxaa la yidhi hadday u yartahay waa 25 wayna ka biiri karaan. Oo annaga waxay nala tahayba sanadada soo socda inay haddeetoole nusbi nuskii dariiqeedii inaan ku jirnay annaka nala tahay haween kolkaan nahay. Haweenka dalka Jabuuti ayaa sanadkan 2018 u arkaa mid ay guulo waaweyn oo xagga siyaasadda ahi gaareen, guushaasi oo sida ay Nimca Bulxan sheegaysa ah mid heerar kala duwan soo martay. Kootadu dhowr jaranjaray soo martay, ma ogtahay kootadii ugu horreysay waxay ahayd 7 haweena, markii dambe way biirtay 9 haween ah. Maanta tirada ugu badan waa maanta weeyaan. Marka maanta farxad gaar ayay tahay iyadoo weliba 8 Maarsna aynu soo food saartay maalin annaka waqti ciida ayay nala tahay kolkan haweenka reer Jabuuti walaalnahay. Muddo 15 sano gudaheed oo ay haweenka dalka Jabuuti xubnaha baarlamaanka dalkooda 4 marka loo qaybiyo ay meel ahaan ka heleen ayay haddana la tahay in wax badana weli harsan yihiin oo aan weli laysgaarin. Imanka kol haddii kootadayadii ay keentay 25 aan soo gaadhnay, dee xaggan u socono way noo caddahayo. Waxaan leenahay haddii Ilaahay nala qabtana waxaan isleenahay annaku dee kamaba dheerin baan leenahay, inkastoo jidku dee waad iska garanaysaa oo dhul muslimna waa nahay. In jidka waxaan isleenahay baaritigii nusbi nuskii baaban ku sii soconaa baan leenahay, de inta nala gaari doona nala gaari doonta garanayna, laakiin uu noo furan yahaan leenahay, dariiqii baan ku dhacnay baan annaku isleenahay walaal.
دينا عكلانا قدوميها أرركا هوينكا قران كسوماليات بطولو أحمد قبالي أي مناسبة دا سيدي دمار سوئي ساند كان لباكون سيدي دي طبان نيات سمي إيا وحلقو فانا كتل ماانتاي هالكا أي هوينكا سوماليات ماانتا مرايان مركا لو إيغو سندهي لصو دافي سيدي دمار سو أستانهان و مالين تهوينكا أدوينكا وانا مالين أي مارك تكبر تلمادين سبين مالمها الكالي و أي كدهادلان danahooda iyo xaqooqdooda iyadoo xaqiiqadii danta haweenka ay tahay danta adduunka haweenka Soomaaliyeed marka sanadkan wuxuu bartilmaameed u yahay oo ay la wadaagayaan haweenaha adduunka in kor loo qaado nolosha maxaa ku jiraa haweenka anaga marka hadii ana haweenka Soomaaliyeed sanadkan wuxuu noogu calaamadsan yahay oo noogu duwan yahay sanadadii ka sii horeeyay waa sanad ay haweenka Soomaaliyeed ee ku guuleysteen dhinaca siyaasadda oo ay maanta taagan yihiin ugu yaraan 80 gabdhood oo baarlamaanka ku jirta iyo maxaan ku raadaa lix kale oo iyaguna xukuumadda ka tirsan muddo dheer ay haweenka Soomaaliyeed waxa ay halgan ugu jireen sida ay xubno muuqda ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka dalka iyo guud ahaan adeegyada kala duwan ee dawladda fulinayso arrintaasi oo keentay in baarlamaanka dalka looga qoondeeyo 300% sidee ay hadaba dumarka uga faa'iideysteen kootada ay ku dhex leeyihiin sharci dejintii dalka waa tan markale Batuule Axmed Gabale dagaalkii aan ku guuleysanay ee ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda 300% ee aan ku guuleysanay baarlamaanka 24 aqalka sare iyo aqalka hoosaba wuxuu nagu dhiirigeliyay in wax kasta oo loo dhaqaaqayo oo dalka laga qabanayo haweenkuna ay xaqooqda ay ku leeyihiin ay dhinacooda ka qaataan waxay uga faa'iideysteen talada dalka iyo miiska go'aanka lagu gaarayo in ay xaadir ku yihiin waxa sanadihii u dambeeyay soo badanayay tirada gabdhaha ardayda ah ee ka qalin jibinaya jaamacadaha dalka taas oo loo arkay isbeddel weyn oo ku yimid hanaankii waxbarasho ee gabdhaha Soomaaliyeed waa tan markale gudoomiyaha haweenka qaranka oo sharaxaysa halka uu isbeddelku ka yimid hooyooyinku ka yimid sababtoo ah cunug kasta oo jaamacad ka soo baxay hooyo ayaa u taagan oo shah u karinaysa oo canjeero u dubaysa oo suuqa u fadhida oo u maaragtay ay u halgamaysa inuu heerka gaaro way jiraan aabayaal iyaga laftigoodu aad u dagaalamayo oo arrimaha qoyskooda jecel inay xalliyaan laakiin xaqiiqadii nolosha Soomaaliyeed hooyo ay ku tiirsan tahay taariikh ahaan way ku tiirsanayd haddii la fiiriyo dhinac kasta iyo magaalada xataa dibadda gabdhaha ayaa iyadoo opportunity loo siman yahay gabdhaha ayaa ugu badan waxbarashada marka jaamacadaha la fiiriyo iyo marka la eego maaragtay ee dugsiga dhexe ama takhasuska kale carruurta ay baranayso u badan marka gabdhuhu waa asad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ama adduunku uu leeyahay maalinta berita ah oo ay munaasabadani ku aadan tahay waxaa magaalooyinka qaar ka dhacaya xaflado loogu talagalay munaasabadda 8 Maarso waddamo ka badan 100 ayaa sanad kasta looga dabaal degaa maalinta haweenka adduunka waddamada qaarna sida Afghanistan, Shiinaha, Eritrea iyo Uganda waxay maalintani u tahay fasax qaran iyadoo waddamada qaar sida Shiinaha iyo Nepal maalinta 8 Maarso la fasaxo dumarka oo kaliya Soomaaliya ayaa sidoo kale looga dabaal degaa maalintan iyadoo ay dumarkana isxusuusiyaan waxqabadkooda iyo halka ay tiigsanayaan mustaqbalka. Intaas ayaan dhageystayaal ku soo koobayaa barnaamijkii haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanay munaasabadda maalinta 8 Maarso oo berri looga dabaal degayo caalamka iyo waxay uga dhigan tahay maalintan guud ahaan haweenka Soomaalida.